wakaaladda biyaha burxo ayaa kordhisay qiimihii hore ee biyaha 2,000 shilin taasoo ay ku kordhiyeen biyaha guryaha iyo beeraha lacagta laga qaado haddaba arrintaasi waxaa ka hadlay qaybo ka mid ah bulshada burxo kuwaasi oo sheegay inaanay garanaynin sababta waqtigan loo kordhiyey biyaha inay khalad tahay caddaana ay tahay waayo biyuhu waxa weeyaan aasaasiga lambar 1ka nolosha weeyaan biyuhu burcana weyn ognaho waxay hodan ku ahayd biyaha marka odayaasha wakaaladda haystaana waxaanu aragnaa khalad inay biyaha kordhiyaan oo ay ku kordhiyaan lacag dee aan meesha qabnayn dad badan oo dan yara ayaa jira oo aan awoodin lacagta aad maanta aad dul saartay biyaha aan awoodin baa jira waa laga qaadaya waa ku aqutaa lagu qoraya farsamayaqaan layma soo jiro waxaan leeyahay cabdixakiin baanka baa ku dareen maareeya wakaaladda biyaha waxaan leeyahay cabdixakiin oo maanta maana ka filayn inaad biyaha kordhiso waxaanu ka filayn inaad naga jabiso biyaha maare waxaan ku leeyahay halkaa dib ugu noqo cabdixakiinow biyuhu umadda ma awoodaan matikuyigii in afurka lagu kuriyo sax ma aha marka waxaan baaq u dirayaa wakaaladda biyaha ee burco waxaan leeyahay ummadda u tura dadku waa dad jilicsan oo qiimo dhac baa jira dollarka ummaddu waxa weeye maanta halkii u liyatay maraysaa ummadda la saayira waar ummadda u naxariisto ilaahay ka baqo oo ay ra'yigu ku saabsan yahay biyihii wakaaladda burco oo la kuriyo lagu daray 2,000 shilin ummadda burca degan 800 iyo 700 waa dan yar biyahan la iga iibinayo ee 10,000 laga siinayo hadba kala burco waa gobolka ugu biyaha badan ee Soomaaliland marka biyaha laga hadlayo biyaha la kordhiyo sabab lagu kordhiyaa shidaalka baa kordhay layr baa kordhay dee sabab lagu kordhiyaa sabab Allaah sabab lagu kordhiyo biyo oo maanta lacag loogu daro oo la yado burca biyaha la kordhinaya dee wax dhici karo oo macquul ma sababna loo sheegay dee ma jirto waxa la 2,500 baa lagu daray halkii mitirka biyaha dee 500 iyo 400 iyo biyo mitirka iyo kubaanku lagu daro dee maareeyo horena inaba sheegin biyaha la kordhin jiray laakiin biyo 2,500 mar hal mar lagu daro waxaan aragnay ma biyaani ma hayso meesha biyo yar yihiin biyo wal kordhiya lacagta wal kordhiya biyo yar aan wax wal kordhiya laakiin biyo maanta maraya 3 meel bin bareefada iyo mid dawadu leedahay iyo mid kayd oo meelba yaala biyo la yiri maanta burca biyo lagu kordhinaya dee wax raay ugu qaadan karaa mudda aqbal ka samaha daqiiqad gudaheed oo aanan biyo wax soo qorbaysan 3,000 shilin lagu daro mitirkayugii walba waxaan leenahay dadku ma awoodaan dad dalku dakhli badan ma laha dollar jab baa jira dadkii saanti boqolka dollar qaadaysa way ogtiin boqolkii dollar 800 la laan biyo iyo laad maba bixin karaysa ba laadkan waa kooto ma qasbi la dul taagan biyana ma qasbi la dul taagan waxaan leenahay wakaaladda biyaha iyo maamulkeediba lacagta la kordhiyay biyaha war dadka ma qabatay dadka jeebkii nuun hayeegin iyo jeebka dawladda dadka ayaga masaakiinta togdheer waa gobolka ugu biyaha badan wax sababi kara in biyaha la kordhiyo ma aysan jirin maareeyaha wakaaladda biyaha burco cabdixakiin maxamed maxamuud waana xafiiskiisa ku booqanay ayaan arrintaasi wax ka weydiinay waxaana u faahfaahin ka bixiyay lacagtaasi iyo qaabka ay wakaaladdu u kordhisay lacagta la kordhiyay marka hore biyaha waxaanu qaadnaa la qaadi jiray 8,900 shilin 10,000 wax ka dhinaa 10,000 shilin macnaha waxa weeye halka mitirku biyaha wuxuu ku salaysnaa reydka halka dollar ee 2,600 dollarkuna intuu isbedelay waagtina ku maray imika uu soo noqdo 8,600 maraya si afar qaybadba biyaha magaalada lagu siinaado laba qayb waxa la qaybna waa IDB qaybna waa kiosis meheradaha iyo beeraha meheradaha iyo markaa guriga isku jiraan kiosiska iyo IDB-da waxba laguma kordhin marka horena wax laga qaadi jiray 50% iyo iyaga waxa laga qaadi jiray halka dadka caadiga laga qaado 9,000 markii hore iyaga 5,000 laga qaadi jiray 5,000 lama taaban inaa waa sidii intaa markii la isku jabay maajigreeyay wixii yaraayd laga qaaday markii tashi badan la sameeyey heerkii dowladda ilaa wasiirka tashi badan ka sameynay ilaa maamulka magaalada waxaanu isku qanacnay in reydka yar labada qaybood beeraha iyo dadkan hawsoolka 2,000 shilin oo 600 ay tahay cashuurta 1,400 si loogu kaabo adeegyada sadaqaatiirta iyo maxaan ku dhahday jeelka lacagta culayska ee wakaaladda saaran bal in culaysa wax laga yar dejiyo in bal shaqaalihii inaan ceel soo kordhino inaan maintenance-ka kordhino in loogu talagalay ku kaaya 400 shilin in wax loogu qabto wakaaladda maadaama culays badan haysto bulshada inay u adeegayso inaanu intaa loogu daro si qaranna looga fikiray geesta kale cabdixakiin maxamed maxamuud maareeyaha wakaaladda biyaha burco waxa uu tilmaamay waxqabadka iyo horumarka wakaaladdu ku tallaabsatay muddadii uu xilka hayay oo dhan 10 bilood iyo 10 cisho isagoo faahfaahiyey qaybaha kala duwan ee wakaaladdu ay gaadhsiisay biyaha iyo sidoo kale sida ay ula macaamilaan dadka danyarta iyo IDB-yada xaafadaha ee magaalada Kooneheeda ku yaala kororka iyo saanu magaalada biyaha u gaadhsiinayna walaa cadd walaa xisaab ma xaafad magaalada ah shakhsi qof maanta biyo magaalada ku jiro
محمد مطان جبلاح اريال تي في برو.